wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa ciidamada yuhuudda oo gantaal culus ku weeraray dhinaca masar isla markaasina masar ayaa xanaaqday khasaare xooggan ayaa halkaasi gaaray reer masar waa markii labaad oo ay yuhuudda soo weerarto gantaallo aanan la aqoonsan ayaa ku dhacay laba magaalo oo masar ahi kuwaasi oo lix qof ku dhaawacay magaalada loo dalxiistago ee taba oo ku taalla xadka israa'iil sida ay sheegtay ilawareedyo saraakiil masaari ahi ciidanka masrafayen u hadlay oo lagu magacaabo kornel abdal ayaa bayaan uu soo saaray jimcihii ku sheegay in diyaarad aan duuliyo lahayn oo aanan la'aqoonsan ay weerartay dhismo taas oo waxyeello u geysatay isbitaal ku yaalla halkaasi halka warar kale ay sheegayaan in ay yahuudda ka dambaysay ilaha ammaanka masar ayaa u sheegay wakaalada wararka ee royters in gantaal kale uu ku soo dhacay magaalada loo talxiis tago ee badda cas ee lagu magacaabo nuweyba ilaa ay hadda ma jirto cid sheegatay maadaama yuhuudda arintaasi a ka gaabsatay ilaa ay hadda ma jirto cid sheegatay yuhuuddana waa ay dafirtay jenaraalka ayaa sheegay in dhacdadaani ay baaritaan ku hayaan guddi gaar ah waxa uuna intaasi ku daray in masar ay xaqu leedahay wixii jawaab ka soo baxo in ay jawaab deg deg, -deg ah ka bixin doonto weeraradii lagu soo qaaday dalkeeda ciidanka yahuudda sida laga soo xigtay wargees ka soo baxay yahuudda waxay ka war qabaan dhacdo amni oo ka dhacday dhinaca kale ee xadka masar iyagoo ku eedeeyey in gantaalku ay u badan tahay inuu ka yimid dhankaas iyo yemen yuhuudda ayaa lagu yaqaanaa in wax kasta ay inkirto afhayeenka ciidamada yahuudda daniel ayaa laga soo xigtay isagoo ku andacoonaya in khatar dhanka hawada ahi laga helay aagga badda cas iyo in arintaani ay ku socoto baaritaan waa sida uu hadalka udhigaye weerarkii shil ee masar dhacdadaani ayaa kusoo beegmatay dhowr maalmood uun kadib markii taangiyada ciidamada yahuudda ay rasaas ku fureen daar ilaalo ah oo ku taala xuduudka marinka kasa ee go'doonson ciidamada yahuudda ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey falkaasi iyago oo ku andacoonayay in ay si kama ah u dhacday arrintaasi masar waxa ay sii xoojisay dadaalada lagu gargortamayo ee helitaanka gargaarka dadka reer falastiin kadib markii ay dowladda yuhuudda amar ku bixisay sagaalkii oktoobar go'doomin dhammaystiran oo lagu hayo marinka kasa kaahira ayaa sidoo kale diiday qorshaha lagu doonayo in shacabka reer falastiin lagu soo barakiciyo saxaraha sinai geesta <gay> kale ilowareedyo ayaa sheegaya wadaxaajoodyo deg deg u socdo si loo gaaro heshiis xabad joojin ahi iyo heshiis maxaabiis isdhaafsi ahi oo udhexeeya yahuudda iyo dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ee xamaas shabakada c n n ee maraykanka laga leeyahay ayaa kusoo warantay waxa ay tilmaamtay ilo diblomaasiyadeed oo aqoon u leh gorgortonka iyo horumar la taaban karo laga gaaro wada xaajoodka lagu sii deynayo maxaabiista isra'il ah laakiin weli waxaa jiro arrimo taagan afhayeenkagoa eeqaranka ee aqalka cad john ayaa sidoo kale a b c u sheegay in washington ay weli la shaqaynayso la howlgalayaasheeda sidii loo sii dayn lahaa دمان محابيس تحماس اي حيسة تو تاني وحي تيميت كدب مركي الى وريقي يهود اهي اي شيغين ان تلافيف اي كوار جلسي لح دح دحادي يا شاه ربطان كيدا اه ان اي قيمة كي بدل كذا سيدين تاتير بادن او محابيس اسرائيل اهي او كحيران مرين كقزا كوحا ها وحيس كعابين فلسطيني ايه تا فلسطينين تا يا قعان تا كود ديگاي كود دواد بقولي كونتن يهود اهي انتي او سعودي هول غل كدادات كال اخصاو بلاودي اكتوبر ايدم دا يهود اهي اي ان اي qoysaska ugu yaraan laba boqol labaatan iyo sagaal qof geesta kale wargeeska komersante ee ka soo baxa dalkaasi ruushka ayaa soo xigtay hogaamiyaha xamaas oo sheegay in xarakadu aanayn sii deyn karin maxaabiista ka hor inta aanayn ku heshiinin xabad joojin ka dhacda marinka asa hogaamiyaha oo booqasho ku jooga magaalada moscow ee dalkaasi ruushka oo qayb ka ah wafdi ka socda ururka xamaas ayaa sheegay in xarakadu ay u baahan tahay wakhti ay ku soo hesho dhammaan maxaabiistii ay kooxaha kala duwan ee falastiiniinta <usau> u soo wareejiyeen qasa intii uu socday fatahaadaha daadadka alaaqsa hogaamiyuhu waxa uu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay xaalado deg deg ahi si loo gaaro hadafka aan doonayno dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka